kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo joodin doono haddii eebbe idmo qaramada midoobay midooda afrika kenya iyo uganda oo sidoo kale ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan dalka ethoobiya waddamada urdun iyo lubnaan oo dadkooda kala baxayo gudaha dalka ethoobiya ra-iisul wasaare abiy axmed oo ka cabanayo qaar ka mid ah beesha caalamka khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay buuraleyda axmaarada iyo weliba abiy axmed dagaal xooggan oo ka soconayo duleedka ataaye iyo weliba mille kaasi oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa o l a iyo kuwa tigreega daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan qaramada midoobay midooda afrika kenya iyo uganda ayaa sidoo kale waxa iyagana baaqooda ay ku xoojiyeen in dagaalka ka jiro gudaha dalka ethoobiya in la xaliyo islamarkaasina xabajoojin lagu dhawaaqo midooda afrika ayaa isku dayayo in xal laga gaaro dagaalka ka socda gudaha dalka ethoobiya qaramada midoobay dhowr jeer ayay ka fariisatay iyadoo ugu dambeyn marka dambe ay isku raaceen in dagaalka ka jiro gudaha dalka ethoobiya lagu xaliyo miiska wada hadalka isla markaasina colaada aysan waxba qabanaynin maalinimadii shalay ayay ahayd ergey gaar ah oo loo diray maqale kaasi oo ka socday midowda afrika abusanjo isaga oo la fariistay madaxweynaha tigreega debrison gabri makaayil waxa ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa dagaalada ka socda gudaha dalka ethoobiya islamarkaasina dhankooda waa tigreege ay u qaadan lahaayeen xabad joojin balse dagaalada ka socda gudaha dalka ethoobiya ayaa ilaahi hadda weli aan laga gaarin wax xal ah iyada oo hadda ay socoto waan weyn aan aad u buurneyn taasi oo aan la garanaynin waxa ay ku dambeyn doonto dhowr mar oo hore ayay isku dayeen qaramada midoobay iyo midowda afrika in xaaladahan ay soo farageliyaan balse ilaahi hadda wax xal waara kama aysan gaarin iyada oo labada dhinac oo dirirta ay ka dhexeyso ay ku adkaysanayaan in midba midka kale meesha laga saaro waddamada urdun iyo lubnaan ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen in dadkooda ay kala baxaan gudaha dalka ethoobiya safaaradahooda iyo weliba dadka shaqaalaha ee ku sugnaa gudaha dalka ethoobiya ayaa waxa ay ku amreen inay iskaga soo baxaan gudaha dalka ethoobiya iyagoo ka cabsi qaba xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay dalka ethoobiya muddada 6 bilood ah safaaradahani ayaa waxa ay ugu baaqeen dadkooda inay ka fogaadaan goobaha colaadda ay ka jirto islamarkaasina dadkooda u safrayo aysan aadin dalka ethoobiya kuwa hadda ku sugan gudaha dalka ethoobiyana ay isku diyaariyaan siday uga soo bixi lahaayeen ra-iisul wasaare abiy axmed oo ka cabanayo qaar ka mid ah beesha caalamka ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah beesha caalamka ay ku cadaadinayso wax aan u qalmin islamarkaasna uusan qaadan karin ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in xilligan dalka ethoobiya uu waajahayo imtixaan iyo caqabad aad u badan kuwaasi uu kala kulmayo qaar ka mid ah beesha caalamka oon run u sheegaynin sida isaga hadalka uu dhigay ra-iisaraha dalka ethoobiya abiy axmed ayaa sheegay inay dhinacyo badan oo ka mida beesha caalamka ay kala kulmayaan imtixaan kuwaasi oo ku sheegay inay doonayaan inay ku cadaadiyaan in xilka uu banayo islamarkaasina uu ka tago ethoobiya oo kala hamayaaqsan khilaaf xooggan ayaa waxa uu soo kala dhex galay buurleyda axmaarada iyo weliba ra-iisul wasaare abiy axmed khilaafkani ayaa maalmihii u dambeeyey soo baxay kadib markii lagu dhawaaqay in wadahadal laga dhex bilaabo ciidamada t d f ta iyo kuwa o l a oo isgarabsanayo iyo weliba kooxda abiy axmed axmaarada ayaa waxa ay ku doodaysaa in aysan jirin wax wada hadal ah oo xilligan furan isla markaasina ay qaateen baaqi ahaa abiy axmed in la dagaalo isla markaasina qoriga la qaato haddana xilligan aysan diyaar u ahayn in ay ka qayb qaataan wadahadalka la sheegayo buuraleyda ayaa waxa ay ku cambaarayeen wasaare abiy axmed in dagaalka uu geliyey isla markaasina hadda uu doonayo in uu oga baxo in badan ayaa waxaa dhala socday in axmaarada dabka lagu shubayay isla markaasina aysan jirin wax hub ah oo ay ku dagaalaan
ay dagaalkana laga ka holacay dhulkooda isla markaasina laga horgeeyay TPLF oo aad u hubaysan taasina ay kala kulmeen caqabad ah in dhulkoodii oo aad u weynaa xilligan ay la wareegeen TPLF ta khilaafkan soo baxay maalmada shalay ilaa iyo maanta ayaa waxa uu keenayaa cadaadis hor leh oo xilligan uu la kulmayo ra'iisul wasaare Abi Axmed isaga oo labad og yahay inay ku kacsan yihiin qoomiyadaha kale ee dalka Ethiopia dego haddana axmaarada oo inta badan lagu tuhmayay inay gacan saar ay lahaayeen ayaa haddana waxaa la soo sheegayaa in uu dhaxmarayo khilaaf aad u xoogan. ciidamada Tigreega iyo OLA oo ku sii siqaya Mille iyo weliba Atayu waa dhinaca axmaarada ee gobolka Wollo iyo weliba dhanka Anfarta. Afhayeenka TPLF Gitaju Reda ayaa waxa uu sheegay isaga oo la hadlayay AFP in ciidamada Tigreega iyo xulafadooda OLA ay ku ruqansadeen dhanka Koonfureed ee ku wajahan yihiin dhanka Atayu oo ah magaalo 270 km waqooyiga ka xigta caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu dagaal xoogan uu ka socdaa Mille oo ah magaalo ku taalo wadada isku xirta Djibouti iyo weliba dalka Ethiopia, kaasi oo ah marin muhiim ah oo Ethiopiana uga imaado badeecad iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin. Dagaalada ka socda Mille ayaa waxa ay galeen muddo isbuuc ah iyaga oo labada dhinac ee dirirta ay u dhaxayso oo halkaasii ku dhaxmarayo dagaal aad u xoogan. TPLF ayaa waxa ay doonaysaa amaba ka go'an in wadadani ay xirto isla markaasina ay cunaqabateen dhanka socdaalka ah ay saarto Ethiopia oo dhan. Doorkii bari ee dagaalka halkaasi uu ka socday ayaa waxa Ethiopia laga dareemay shidaal la'aan iyo weliba cuntada oo gowaabsi ah kadib markii dagaalada halkaasi ay ka qarxeen, isla markaasina aan la isku halleyn karin haddii TPLF halkaasi ay la wareegto in macluusha ka jirta dalka Ethiopia inay sii badan doonto. In ka badan 370 barakacyaal ah ayaa waxa ay ku soo qaxeen ama ay ka soo qaxeen dagaaladii ka socday Dizay iyo Kombolcha. Hadda waxa ay ku sugan yihiin Dewri Birham oo iyada lafteeda aan la isku halleyn karin oo la dhici karta in saacadaha soo socdo uu dagaal uu ka qarxo. Dadkan oo aad u fara badan ayaa hadda waxa ay waajahayaan macluul iyada oo aysan jirin wax gargaar ah oo halkaasi gaaray, isla markaasina ay la kulmayaan macluultii ugu xumeed. Dadkani ayaa marka hore waxa ay ku soo qaxeen magaalada Dizay halkaasi oo dagaalka uu uga daba yimid, haddana waxa ay mar kale dib ugu barakaceen Dibri Birham oo hadda iyada lafteeda uu dul hoganayo dagaalka laga cabsi qabana in halkaasi mar kale isku farasaaraan ciidamada OLA iyo Tigray isgarabsanayo iyo kuwa dowladda federaalka ee Ethiopia. Daawadayaal, waxa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midkii xukuumadda ee Baymo nabadgelyo.